aankusoodhawaaaamijaauga hadli dnoxaalada wadanka itoia qodobkani waxa uu ku saabsanaan doonaa ra-ial wasaaraha wadanka ithoobiya abi axmed cali oo fariin quusqaadashaa u diray kooxaha isku dayeya inay dowladiisa mucaaradad horle kale horyimaadaan kadib soo afjaridii kooxdii t b lf oo gebi ahaanba kibirkoodii kalax hadda waxaa jira dhinacyo kaleeto oo ka soo hor jeeda dowladda iskudayana samaynaya si ay dowladda ugula dagaalamaan ama ay cadaadi siyaasadeed u saaraan iyaga oo dana gooni a ka raadinaya laakiin ra-isal wasaaraha waddanka ethoobiya abii axmed cali oo garowsanna garwaaqsanna wixii horey u dhacay ayaa waxa uu sameeyey tallaabooyin kala duwan oo dhowra sidaada la wada socoteen maalmihii lasoo dhaafay xaalada wadanka ethoobiya waxaa kusoo laalaabanayay howlgallo kala duwan oo meelo gaar gaar ah laga samaynayo kuwaasi oo ra-iisul wasaaraha iyo dowladiisu ay doonayeen in ay cashiro ugu dhigaan kooxaha kasoo horjeeda ama naawilaya in ay colaad hor leh ka abuuraan gudaha wadanka ethoobiya tallaabooyinka uu qaaday waxaa ka mid ahaa in amxaaro lagu wajaho culays hor leh oo weliba cadaadis la saaro milatarigana loo dira iyo boolis federaalka waxaa kaleetooo ka mid ahaa tallaabooyinka uu qaaday in uu wadahadallo la yeesho kooxda oola oo iyadana aan barnaamij kaleeto kaga hadli doono wadahadalladoodii iyo halka ay wax ku dambeeyeen waxaa kaleeto uu ra-iisal wasaaruhu sameeyey inuu madaxda maamul goboleedyada dhammaantood fariimo adag u dhiibay kuwaasi oo uu ugu sheegay in lou baahan yahay in ay fuliyaan ajendayaasha xukuumadiisa iyo sidoo kaleto qorshaha xisbiga barwaaqo haddii kaleetana aysan wax micnoa uga duwanayn kuwa mucaaradka ah maadaama ay fulin waayeen ajendayaashaasi waxaa kaleeto u ra-isul wasaaruhu qaaday talaabo kaleeto oo la xiiirtay dhinaca xuduudaha iyo ciidamo militari oo farabadan oo loo daadgureeyey meelo kala duwan iyadana markale ayaanka hadli doonaa uo laabto qodobka aan hadda ku soconno amaba aan ka hadlan ral wasaaraa wadanka etobiatalaabada ugu adag ee hadda uu qaaday ayaa waxay tahay inuu aragaxiyo caajbrargagax uu ku abuuray cagajuglayna uu u, u, u diray kooxaha isku dayeya ama naawilaya inay dagaal kala hor yimaadaan dowlada raisal wasaaraha waxa uu horey ugu sheegay marar kala duwanna fagaarayaasha ka sheegay uguna dambeeyey kulankii lagu weyneynayey in t b lf ay nabadda qaadatay isaga iyo madaxweynaha dowlad deegaanka tigreeg ee kumeelgaarka gataajowriidha labadubana ay sheegeen in luu baahan yahay wixii dhacay in wax lagu qaato wixii hadda ka dambeeyana laga wada shaqeeyo horumarka cidinana inaysan cidda kaleeto ka adkaan karin dowladdana ay tahay meesha keli ah ee wada huran ummada etobiyaanka louna baahan yahay inay cid walba tixgeliso ayna dhowrto arimahaasi iyaga haddaba raiisul wasaaruhu waayadanba waxaa socday dhoolotusyo sida aad barnaamijyo hore ku daawateen waxaa jiray barnaamij dhoolotus ahaa oo markaas iyadaa lagu qabtay meele ay ka mid ahayd biyo xireenka weyn ee apay ee dowladda etoobiya ay dhistay iskuna hayaan wadamada masar iyo suudaan oo uh, hadda dagaal culusi uu ka socdo markaas waxaa loo dhigayay waa fariin cagajuglayn ah oo dhinaca uh, dibadda loo dirayo waddammadaas oo uh, mar walba hanjabaado kala duwan iyo farriimo -ma warbaahinta -e marinayay ayaa lagu qancinaya dowladda federaalka etoobiyana u sheegaysa in aysan marnaba ku soo deg degin haddii ay isku dayaan -in. inay dowladda etoobiya dagaal ku soo qaadaanna aysan waxba -ah ka dheefi doonin marka ay arrintaasi sida goonida a u soo shacbaxday waxay ahayd maray jireen warar sheegayay inay sudaan iyo masar isku afgarteen iskaashi buuxo oo dhinaca dagaal lala galo waddanka etoobiyaa lana difaacdo biyoxireenka apay ee ay ku muransan yihiin kaasi oo ay markaa sheegayeen ay kuna sheegayeen difaacashada biyoxireenka webiga niil amaba biyaha niil oo noloshooda ay u arkaan si gaara weliba masaarida ayaa dabada uga riixaysa xilligaasi iyada ahayd laakiin waxaad moodaa in aysantaasi waxba ka soo naasacadaanin oo howshaasi hal bacaad lagu lisay ayay hadda noqotay sababta ugu weynna waxay tahay suudan oo la garabsanayay laguna riixayay etoobiya xilligaasi maadaamay dagaala ka socdeen gudaha wadanka etoobiyana iyaga laftoodu carqaladayn ay ka wadeen alfaqsha iyo meelo kaleeto hadda iyagii ayaa gudahoodii u hulaaqaya masara iyagii ayay waxba u tari laadahay tallaabo kaleeto oo ay qaada daai hadda xaaladii marka waxay noqotay nin walba tiis ayaa u run sheegtay abiy axmed oo hadda u arka inuu ka gilgishay culaysyadii faraha badnaa maadaama uu nimankii labaatan iyo toddobada sano dowladda ahaa soo afmeeray madaxweyne inuu isagu u magacaabona uu ku soo gabagabeeyey xalkooda iyo xaaladooda intaba hadda dibadda culays badani kama saaro oo iyaga ayaa isku mashquulsan wadamadaasi waxa uu doonayaa marka in uu inta ay suudaan isku mashquulsan tahay uu gudaha wadankiisa sifeeyo fariin adagna u diro dhoolatus cusub oo maanta ay soo bandhigeen ciidamada milateriga wadanka etoobiya warbintaas ama warbaahinta wadanka etoobiawarbixinay baysay gaar ahaan warbaahinta fanao ah warbaahin si gaara loo leeyahay laakiin afka dowladda ku hadasha oo ganacsato dowladda gacan saar laleh ay iska leeyihiin ayaa waxay baahisay warbixin taasi oo durbaba walaac iyo walwol ka abuurtay gudaha wadanka ethoobiya weliba waxaa jira falcelinno kala duwan oo markiiba ka dhashay waxa ay baahisay middan ama warbixintan xili ay xaalado kala duwani ka jiraan waddanka si gaara gobolka amxaarada rmbaba xia ayaa kaaga warbixintan oo ciwaan looga dhigay cirka annagaa iska leh ayaa waxaa lagu soo bandhigay hubka iyo awoodda kala gedisan ee ay leeyihiin ciidamada cirkaee militariga wadanka ethoobiya taasi oo cid kasta oo soo daandaansata ama faragelin ku samaysa wadanka iyo kuwa gudaha moodaya buuraha inay ku nabadgelayaan intaba loo dirayeydhinacyaaau eeay arintani qusayso ayaa markiiba falcelinno kala duwan ka sameeyey si gaar ah kooxaha mucaaradka ah ee abiy axmed kasoo horjeeda waxay arintan kaga falceliyeen kuna sheegeen arrin cagajugleyn iyo weliba hanjabaad iyo in uu iyaga cabsigelin u abuurayo arrin u muuqata ayay ku tilmaameen waxay sheegeen in ay tani tahay mid iyaga iyo waxa uu abiy axmed la maagan yahay uu ku soo bandhigay waxa ayna caddeeyeen ama ay sheegeen inay haay-adaha caalamka iyo dunida u sheegayaan inuu abii duulaan ku soo yahay haddana waxay u qaateen fariintan mid muujinaysa duulaan uu raiisal wasaare abii axmed ku soo qaadayo arrintaasi waa caqabad hor leh oo abuurantay lana doonayo inaan loo dayma la'aanin caalamkuna waa inuu ogaadaa farriinta abii axmed ee annagana lagu cabsigelinayo waxaa sidaasi yidhi qaar ka mid a mucaaradka kasoo horjeeda ra-iisal waaaraha wadanka etoobia abii axmed cali inta badan maadaama uusan xilligan culays badan ka jirin dibadda oo etoobiya aysan jirin cid hadda dandaansi iyo duulaan ku haysa midna waxaa loo arkayey dadka qaar oo arimaha siyaasada geeska indhendheeyana weliba dhinaca ammaanka ay sheegayean inay tani xaqiiqo tahay oo cabsida mucaaradku ay wax runa tahay maadaama oo ay warbixinta noocana ee cabsigelintu ka buuxdo xilligan la baahiyey oo adiguba hadda aad kasoo arki karto faana bogogeeda kala duwan ee facebook iyo sidoo kaleeto dhinaca youtubka intaba aad ka daawan karto muuqaalkaas hadda haddana dadku waxay u fasireen sida ay mucaarad ku arkaan qaar kaleto oo waxaa jira arintani waa mid muujinaysa wadajir ethobiya iyo isgacanqabsigan cusub ee heshiiskii dhacay woqooyiga ethoobiya dagaalkii labada sane ka socday kadib ayuu raisul wasaaruhu ku muujinayaa ee cid gaara umadan leh waxaa jira dhinacyo arintaasi ku sifeeyey laakiin loo arko inay yihiin kuwo ka agdhow dhinaca dowladda isku soo wada duduube raiisul wasaaruhu tallaabooyinkii kala duwanaa ee uu muddooyinkanba qaadayey midan ayaa ugu cuslayd xilligan cabsi badan a ay mucaaradka waddanka ethoobiya xilligan ka muujinayaan kuwa dibadda jooga iyo kuwa gudaha jooga intaba maalmo ka hor ayay ahayd markii deegaanka amxaarada howlgallo kala duwan oo ciidamada militariga iyo boolis federaalka ethobiya ay ka sameeyeen lagu soo qaqabtay dad ka badan conton weli wa ay sii socotaa qaqabashadaasi iyo beegsiga shaqhsiyaadka lagu tuunsan yahay in ay falal amniga liddi ku a ka wadaan deegaanka amxarada ama guud ahaan wadanka ethoobiya beegsiga baraha bulshada iyo warbaahiada deegaanka amxaarada ee sida kulul u cambaaraynaya dowlada federaalka wadanka ethoobiya ayaa iyaduna ka mid ah waxyaabaha isha lagu hayo ama hadda ka socda wadanka etoobiya isku soo wada duuduube raiisal wasaare abii axmed oo hadda dabayl macaan oo naacawleh oo nabadeed ay marayso inkasta oo weli ay jiraan meela ay culaysyo kala duwan ka haysto laakiin nin ismuujiyey una arka hadda inay cid walba aamintay inaysan u babaac dhigi karin maadaama uu ka soo takhallusay nimankii tigray ahaa ee labaatan iyo toddobada sano dhergigii kadib waddanka ethoobiya keligood maamulinayay dowladdana ahaa waxay doonaanna ka samaynayey hantidii iyo hubkii iyo wixii ay dowladda ethoobiya lahaydna keligood gacanta ku hayey iskudayadii iyo shirqoolladii ay u maleegeen uu ka guulaystay dagaalkii tooska a ay ku qaadeenna uu ka guulaystay haddana uu ka dhigay maamulkii ugu horreeyey ee madaxweyne si toos a weliba kumeelgaara loogu magacaabo madaxweynahaasna uu weliba ka baxsan yahay qowmiyadda awoodda isbidaysa ee deegaanka degan kana soo jeeda mid ka mida qoomiyadaha yaryar ee dowla deegaanka lale ayaa waa aad moodaa inuu hadda waa keliya ay u dhiman tahay inuu cid walba tusiyo awoodiisa aysanna wixii hadda ka dambeeya baryo dhici doonin hore ayuuna usheegay waauna yidi cid kasta oo nabada ka biyo diida amaba wanaagga wadahadalka diida in aywaxay mudan doonto ay tahay wixii waqooyiga ka dhacay waxaa kaleto uu sheegay kuwa hadda iswaalaya isagoo maalin dhaweyto u duurxulaya deegaanka amxaarada miyeysan wax ka baranin wixii ka dhacay waqooyiga wadanka etobiya waxa uu cadeeyey in cashiro horla la siin doono kuwa aan weli cashiradii horeeta waxba ku qaadanin dhammaan arimahaas waxa loo fasirtay raiisul wasaar abi axmed inay sayftiisu galla-dahay wixii hadda ka dambeeyana uu diyaar u yahay cid walba inuu awood si toosa ugu muquuniyo ugana adkaad mar kaleeto barnaamijkan xiga waxaan ku eegi doonaa deegaanka amxaarada dibadbaxyada ka socda ee dhinacyadu ay iskaga soo horjeedaan iyo waxa ay salka ku hayaan iyo dowladda oo qorshe ay horay xilligii t b lf ugu guulaysatay amaba ay wax badan ugaga qabatay colaaddaas hadda ka bilowday deegaanka amxaarada tan iyo kulanti dambe waa bahda dunidoodin leh waad mahadsan tihiin